محاي دارنا ايين كولامو مغالا ده هرغيسي عاسيمة ده سومالي لان حسبية ده وداني يو كلميهو غانكو ده وغا سعودي محو يهي دغدغا قصياسة ده ده وقت غان حادر كاك وده سومالي لان كسو عصبونا ده شراركن قوني قوني ده اهي وغا سعودي مغالا ده هرغيسي عاسيمة ده سومالي لان ساعديه لصور دافاي حسبية ده وداني يو كلميه ايين واربحين تيرنان كسوكو بينه iyadoo ay ku kala duwanaayeen siyaasiyinta mucaaradka iyo muxaafidka muddooyinkii ugu dambeeyay laba doorasho tan soo horeynaysa ayaa saaka waxa uga bilaabmay kulamo gooni gooni ah xisbiyada wadani iyo kulmiye magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland kulamada tan iyo ahaa kuwa ay saxaafadu ka caagantahay ayaa waxa lagaga arinsanayay wajiga siyaasadeed ee ay waqtigan haadirka ah Soomaaliland marti gelinayso iyo xisbi waliba inuu doorasho mustaqbalka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliland waqtigan haadirka ah ku yeelan karo kulamada siyaasadeed ee ka turjumayay waaqica dhabta ah ee ay ku jirto jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ah hadii aynu ku horeyno xisbiga wadan iyo wasalugsan hannaanka doorashooyinka Soomaaliland loo maamulayo iyo habka ay u soo kala horeynayaan ayaa waxa uu ka arhinsanayay qodob ku aadan arintatan waxana waqtigan haadirka horyaala go'aamo adag hoggaamiyeyaasha mucaaradka kuwaasi oo ay ku kala dooranayaan gelitaanka doorashada ururada iyo sida oo kale inay go'aankooda ku sii adkaystaan taasi oo sii ragaadinaysa waqtigan haadirka qabsoomitaanka doorashooyinka Soomaaliland sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen qodobkan ayaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ay isku afgaran waayeen subaxnimadii saaka kulankoodaasi uga furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland maadaama ay yihiin qodobba masiiriya oo go'aan ka gaadhaya guusha iyo guuldarrada xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu mustaqbalka marti gelin doono ayaa waxa loo ballamay kulamo kale oo lagu gorfayn doono isla qodobkani dhinaca xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa isaguna sida oo kale shirar uga socdeen saaka magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland waxana ay kaga arinsanayeen sidii uu u soo bixi lahaa xisbul xaakimka talada Soomaaliland labada jeer ku guuleystay kulmiye looguna guuleysan lahaa doorashada ururada iyo asxaabta badan oo wajigeedii afraad la filayo inuu ka furmo Soomaaliland dhowaan iyo sida oo kale saameynta ay ku yeelan karaan urur siyaasadeedyada 10ka ah ee waqtigan haadirka ah ka soo baxay oo ay suurtagal tahay deegaamadii midaysnaa ee codka kulmiye siin jiray inay kala jajabaan sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeen labadan xisbi kulamadooda gooni goonida ah ayaa sii socon doona waxana ay kaga faashan doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed